waxaan wareegsan dadka aan daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo si toos ah idinka soo gudbinayno studiyaga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee xariga Mareykanka. Barnaamijkan ama wareysiga ku soo fool leh ayaa daawadayaal, waxaanu kaga hadli doonaa mowqifka shacabka reer awdal ee ku aadan colaadda ka aloogan gobolka Sool, iyadoo sidaan la socono wararkaba aynu ka dhegeysanaynay amaba aynu ka dheegaynay rag mas-uuliyiina oo ka tirsan ama ka soo jeeda gobolkaasi oo iyagu si adag uga hadlay arrimaha gobolka Sool. Cabdiraxmaan Sayici oo isagu ah madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa isagu markii labaad dhaleeceeyey dadka ka soo jeeda gobolkaasi Sool, waxaana uu sheegay in duulaan lagu soo qaaday oo ay been ku soo qaaday Soomaaliland, loona baahan yahay in waa sidoo hadalka u dhigaya qaranka la difaaco oo dagaalkaasi la galo, isagoo la hadlayay shacabka reer awdal. Sidoo kale Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jowhar ayaa isaguna si adag uga hadlay arrimahaasi oo sheegay in beel la yidhaahdo Daarood ay weerar soo qaadeen kuna soo qaadeen Soomaaliland, loona baahan yahay in laga hortago amaba la iska dhiciyo. Arrimahaasi ayaanu falanqayn doonaa iyo saameynta dagaaladaas ay ku leeyihiin gobolka awdal. Garabkayga bidix waxaa fadhiya wasiir dowlihii hore ee arrimaha dibadda xilligii dowladii Sheekh Shariif Xaamud Maashiye, oo aan arrimahaasi ka warsanay. Marka warsa Xaamud, ku soo dhowow Somali American TV. Mudane Cali Xiraari, aad iyo aad baan u mahadsan tahay Somali TV na waan salaamayaa. Dhammaan ba shacabka Soomaaliyeedna waan salaamayaa, iyo gidi dadkay dhegaysanayo dhanna. Wayahay Xaamud Maashiye, bal marka ugu horreysa hadalladan ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Sayici iyo abaabulka ka jira gobolka awdal, iyo isagan markaad ku dirtid Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jowhar, mowqifyada adag ee nimanka odayaasha iyo hadalladaasi taagtaagan, sidoo aragtaa marka hore? Intaan horta u arag, horta mar labadan ku ceysho hadalkiisaan u yidhi Somali American TV, horta waan salaamayaa. Jawaabtu markaa waxay tahay waddanka Soomaali dhibaatooyin xoogla ka socda, laascaanoodna dhibaato xooga ka socota. Dhibaatada ka socota, dadka Soomaaliyeed mowqif bay iska taageen, oo Soomaalo dhammaan mowqifi iska taagtay, laakiinse mowqifka dadka reer awdal uu cad yahay mar walba. Dadka reer Sool waa dad walaalahooda, weligoodna xulif ay ahaayeen 1980-kii iyo markii xorriyadda ka hor la qaadanayay ilaa intii dowladdu Soomaaliyeed jirtayba. Dadka reer awdal iyo dadka reer Sool iyo Sanaag, ama dadka reer Sool ba khaas ahaan, iyo intaa eriyada dhulka dego dhan ilaa iyo Sanaag ilaa iyo Buuhoodle iyo dadka reer awdal weligoodba waxa ka dhexeeyey cilaaqaad aad u wanaagsan iyo walaalnimo xoogaa ka dhexaysay. Marka hadalladan maanta ka soo baxaya dad mas-uuliyiin oo waaweyn oo reer awdala, dadka reer awdal oo dhan way la yaabeen, aadna way uga naxeen. Wax qabtana maaha dadka reer awdal, qabtana maaha dadka reer awdal. Maanta madaafiici baa ku socota, dhulkoodii baa laga baraakiciyey ilaa 200,000. Dad baa habeen iyo dharaar madaafiic lagu garaacaya oo dadkoodii la laynaya. Marka dad walaalahooda oo reer awdala oo weligoodba ay moogta wanaag mooyaane xumaani weligood ayna ka dhexaynin, in maanta hadallo noocaas ay ku hadlaan waa gef bay ku tahay. Dhammaanba dadka reer awdalna arrinka aad iyo aad bay ugu xumoodeen. Had iyo goorna waxaa dhacda anigu badanka markaan ka hadlayo arrimaha dadka waaweyn ee moogta ama culimaa diinka ama dadka kale oo dhan weligay kama hadlo oo moogtahay way waan ogahay duruufaha dadku ku jiraan. Laakiinse waxyaalo waxa jira aanad u dulqaadanaynin marka ay arrinkii noqoto ummaddii dhanad sharafteedii in la ceebeeyo oo eed ayna dadku lahayn loo soo jiido, in arrimihii ka socday geygana ee xaq ahaana been laga sheego oo sidii saxii loo sheegi waayo. Marka waxaan leeyahay arrinka ay ku hadleen dadka waaweyni waa arrin gafa. Anan qabanna dadkaas mowqifka reer awdalna uu cad yahay. Dadka reer awdal waxay taageersan yihiin dadka reer Sool iyo Sanaag, waxay taageersan yihiin dadka reer Laascaanood. Arrinkoodana waxay u arkaan arrin xaqa oo xaq ku taagan. Minara Homes waxay idin haysaa guryo aad u qurux badan, dhismayaashoodu oo runtii idin cajab gelin doona. Guryahaasi waxay noqon doonaan ay idinka iibinayso shirkadaasi caanka ah ee Minara Homes, guryo gaagaaban oo ah kuwa Soomaalida u taqaano villooyinka iyo guryaha kale ee apartmentska ah. Lacagaha habka aad u bixinaysid daawadow waxa weeye lacagta marka ugu horreysa aad dhigaysid amaba down paymentka loo yaqaano 30% ayaad bixinaysaa, waxaana lacagtaasi ay socon doontaa muddo lagu qiyaaso 4 sannadood. Dhismayaasha guryaha ayaa waxa ay socon doonaan 2 sano. Inta dhismahaasi socdana waxaad bixinaysaa iyadana 40%
لعجتي قريبة مركا الله يسكو دارو صدن كي هوري اياد بلقتاي ايو افرتن كدن بيه تدواتن بغول كيبا وحي نقول نسان مركا بحسد ان فرها قعانتا لغاسارو هموغان ان كينيا مغادة نيروبي قريبا هاو قرح بضان ايو ميلا هاو قرح بضان او اي نير دستو شركة دا منارا هومس كسو دوالا ويا كان حقل مدحولك حقينك عبد الرحمن سيدعي ايو الشيخ عبد الله الشيخ علي جوهر سيدان كوشا قبا لبضو وحي كله واقين إن عيداً عايزك صوصاراً غير أوضل إن دقالة أوريو إن حولة أوريو لقود دقال قلو موقف كنو عاصة ميد هيركا إمكا لقاري محالة ورنكرا بحاسر ورنكرا هيركاسي وهير آذي آذو فولحن وهي معنى ذو حكرد قانتا هاي تضل اللين آيو وقريوهو دي لدومين آيو ولقو تعدي آيو كالا إذو كنا اللايا وضد كالا اللين آيو قريوهو دي لقريوها ضد كالا دومية oo rasaas dadka la dhaca oo madaafiic la dhacay ka dhigan tahay marka waxa way taasi qof wali iyo bil ramadaana oo dilkuna haaraan yahay oo dad culimo ah oo waaweyn iyo dad masuuliyiin isku sheegay arrinka inay ku kacaan waa haaraan way dadka reer awdalna ee moqti dhageysanayaana waxa way qofka arrinka loola yimaado harun waa loola yimiday oo xitaa dad kale waxa jira in labadan masuuliyiin ma aha dad kale iyaguna waxa jira ururinaya ciidan oo dadka u yimaanayo oo la ciidana keenale oo moqti beelihii u tagaaya shacabku way dadka la leeyahay shacabki baa la leeyahay keenay ha Hargeysa lacag laga soo qaadaya in magaaladii baa la tagaya xeebihii baa la tagaya magaalooyinka oo dhan baa la socdaa waxa la leeyahay dadkii ciidana keenay dhalinyar keenay dhalinyartii baa lagu leeyahay dad masaakiina oo waliba aan waxba haysan oo dan yara dadkii kale markay diideen ayaa la leeyahay shaqooyin baa la inna siinay arrinkana uu soo afjarmaya in mudiro toobarad galeysiin dabeytina waa soo noqonaysiin waxba inni gaari maayaan kale gala marka waxa way dadkii dad badan baa faqriga looga faa'iideysanaya oo masaakiina marka halkan maanta waxaan ka sheegaya dadkii degaysanayo dhanba ee dhalinyarta ama waayeelka ama hooyooyinka ama aabaha hooyooyinka iyo aabahu caruurtiina waxa loo wadaa inay dhintaan oo moogtahay la laayo waxna diilaan oo dambiyiinni soo hooyaan hadda waxay nagu dhacaysaa marka laba dhimasho waxa weeye caruurtiinni oo dhimatay iyo iyagii dad walaalihiin oo weligiinba walaalihiina ay laayaan guryahoodiina dumiyaan naftoodiina ay u galaftaan dadkii caruur iyo dumar ay laayaan iyo ummadiina barakiciyaan marka waa dambi waa laba dambi waa kun dambi marka waxaan leeyahay ka jooga dadka iniila imanayaan u sheega runta in ay tahay iyagu hadii ay lacag ka soo qaateen Hargeysa ayna caruurtooda aynan moogtahay ayna ka dhiganin muxuu ahaa dahab ay iibsadaan ama ay lacag ku lacageeyaan ayna ka dhiganin marka waxaan la hadlayaa dadka waxaa ku hawlan oo dhan in dadku iska qabtaan dadkan awdalna dhibta laascaanood haysata dhib ka daran baa haysata waan ka hadli doonaa awi ciidamadii Soomaaliland ee waliba gobolka awdal ka soo jeeday halka dadka loo tagay la leeyahay reer Hebel intaa keena reer Hebel ciidan intaa la keena meel jirin aan maashayo ciidamo Soomaaliland oo iyagu gobolka awdal aan u register gareysan oo ka tirsan horta calaawo wax ogaataa dadkan reer awdal markuu ugu horeeyay waa la qabsaday 1919kii in marka ciidanadan in moofta groupkan Hargeysa ama de Soomaaliland la magac baxay isku ay sameysteen waa ciidamo kulli beelaha dhaxaw badan dadka kale waxa kaga jira waa dad moogtahay xogaa u geysay uu guri u geeyay oo aan badnayn weeye intiina markii ugu horeysay ayaa la geeyay in moogtay goojacadii iyo la geeyay iyo laascaanood hareeheeda dadkuna siday soo sheegayaan badankood waa dhinteenba oo moogtay dagaaladii waa la iska horeysay badankood waa dhinteen dad badan baa soo sheegay dad badan oo booramaba laga wada ogyahayba iyadoo loo fadhiyo tacsi oo dadkii halkaa ku wada dhinteen marka horena ciidanka ee Soomaalilanka la sheegay kuma ay badnaynba oo moogtay waxay dad markii horeba kur lagaysay dadkana ay dad masaakiin oo ku biiray una ahaayeen u malaynamaa inay dadba ka nool yihiin imika inta ka noolna waxa weeye in qasab goojacada loogu haysto oonan baxsanna karin meelna ka tegi karin waaye arrintan waxaan moodaa in ay mar kale dawan qabyaaladeed yeelisay ummaddii haddana qabiil dib loogu celiyey la hore looga soo gudbay waxaan arkaynaa iyagana koox Muqdisho ka timid oo iyaguna ku socda magac la yiraahdo urur Soomaali oo iyaguna booqday jaamacaddii amud ee caanka ahayd ee Soomaaliland isugu tagaysay oo dhexdeedii heesa ka qaadaya oo hadii ay ku rayahay leh reerkaas ha noolaadaan irir Soomaali ha noolaadaan ardaydina meeshii joogto yani arrimaha soo kale maana fool xumooyin ahayn in ilaa heerka la gaaro oo ilaa waxbarashadii iyo dadkii la doonayay aqoontii awdal inay ka soo baxaan in dib loogu celiyo oo la yeeriyo magacyo iyo ereyo qabyaalad lagu saleynayo sida waragta arrintan in arrinkan la leeyahay in urur Soomaali ama irir Soomaali horta kulli ma hadii arrin moogtahay in moogti aabal lagu abtirsanayo maaha
وموقتها حلفيسي سياسيات والله نحرسين محمد حاج إبراهيم عقال كوني يسقال بقول يكوبي اللي حدن كيه ونسميهي ولقى لقين ولبا أنا استغمر كأود النين وقيب ساق كم إذا هيد يوب بله وياها ولقى اسميين وموقت مرك حلفو إسكاش السياسة ذاها كان لفتي سواء جهس وحلو اللي بعتي ذات كي USB للورنجري إكسو جي ذي قبل هذا صولي السناك يوم موقت هاي قبل هذا أوضل إن صوبت اللي قلت لي بعد هنا وحوي يكون يسقال بقولي كوبي اللي حنا كي مركا أورك هل سمي إسلام مركي بدولة دي الله إنه حرس يادن عبد الله عثمان بار الله خص كري مركا قبل الله دي لورنجري سيل عبورة من ديستريت قبل كل لورنجري وحل خص كين هرجيسة قبل الله دي بريجا عرق أبو أها يولاس عانو ضحانا وحل خص كين برعو مركا ضد كي مركا USB ده بس لو جب بيجي أو موقت هاي برعي هرجيسة لو خص كين مركي دمنا دولة دي سو مالذا ودا واحد عظيم دقالي ودا نكلي حلو وايو وحل لي هاي إن هرجيسة برعامل والبلغة حكومة marka barbare ilaah hargeysa inta u dhaxaysa ayuu horumarkii goboladoodan ku soo waray taas aanan damciga gelisay gruubadan hargeysa inuu qoyo dhana sheegtaan marka maanta magaciyo kale inta dib loo soo celiyo isagoo ka sii fool xun loona isticmaalo Soomaali kala goynteeda waayo waxa weyn magacan maxaa loo soo nooleeyay waxa loo soo nooleeyay arinta laas caanood markii reer laas caanood ama in Soomaaliya sanaag iyo ayn calanki Soomaali ay wada qaateen ay yidhaahdeen annagu kamidnihiin in guida kamid ma nihin Soomaali baan nahay ayaa loo soo si loogu heeliyo marka guudii loogu heeliyo oo gruubkii go'ayay loo xoojiyo Soomaalina loogu kala gooyo ayaa magacan loo soo nooleeyay marka magac horaba hayba ahaan ma waheen marka horana wax wanaag ma waheen imikana ma aha magac wadaag loo wado waayo wax weey dadka reer Sool maanta garaadadooda 33 ka isim in qof kasto Soomaaliya ku farxay in reer bulshadaas oo dhan calanka Soomaaliya qaataan Soomaalan kamna ay yahdiin marka 33 ka isim runa hanti ayaa dir oo dhan u madaxa maanta iyaka daarood oo dhan u madaxa iyaka digil oo dhan u madaxa iyaka beesha shanaad oo dhan baa iyaka Soomaalo dhan u madaxa waa iyakiiba xaq ku taagan Soomaalnimadiina qweynaya Soomaalnimadana u taagan marka qofka maanta raba inuu ku wiiqo magac oo ku baabiyo isaga marka takalna wax weey dadkan sheeganaay muxuu aha ale muxuu aha ir Soomaali iyo waa koox yar maaha xitaa hawiyo oo dhan maaha dirtii kale maaha ummad oo dhan maaha waa koox yar kooxda yarna waxa weey xamar calanka intay qaateen bay meelay maadan dad dawladda ku jiray dawladda Soomaalida markaa uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay waxa waajib ahay dadka intay qabtaan inay xiraan bay ahayd oo inay xitaa soo gaarin bay Maxamuud ama inay waqooyi mid way wadankii bay kala goynayaan way igu noqo sawirka jaamacadda Maxamuud in jaamacadda Maxamuud horta waxa ugaata dadkan ka socda ee magacan sidee markay yimaadeen dadku ma ay soo dhaweynin uma soo bixin way walaalki la dadka kumayaal qof boqolaal kun soo baxay laarka cidna ma soo dhaweyn way dadku way arkayaan dadku aqli bay leeyihiin waxa looga jeeday way arkayaan marka waxa way laaysa groupkan marka hore meesha deexooga ku haystay si ay magacooda moogtay kor ugu soo qaadan oo guud in la raacsan iyo uga wada dhigan meelo isku sawirayaan Maxamuud bay isku sawireen meelo kale isku sawireen dadkiina waxba kama qaban karaan way qofka la hadlay waa la xidhaya way marka hore waa dugtay qofka calan Soomaali la soo baxay waa la xiraayay qofka moogta hees Soomaali ku qaaday waa la xiraayay waxaan soo dhanba loo geysanay tanna waxa weeydii marka dadkii ma oodan karaan isku sawirina halka waxna kama qaban karaan way aan moogfkaaga imka Xamed Maasheeye aad qaxday aad ka soo horjeedid abaabulka ciidanka laga sameeyay gobolka Awdal dawanka qabyaalada ee la yeerinayo Soomaaliland oo aad iyada lafteeda aad ka soo horjeedid moqfidadii mabaadideeda aan meel loo oran karin dadka awdal ka soo jeeda in badan oo kamidii kuuma raacsana rayigaaga xasle in dadka awdal dad weynaha awdal joogay in boqolkiiba 99 wax guud la yiraahdo ka soo horjeedaan dadka badankood in waxa kugu muujinaya inay ka soo horjeedaan waxaad aragtaa hadii gooraale marka moqtay in calama la soo baxaan lagu xirxiro in takala waxaad aragtaa iyo ku tacadiyal badan loo geysanayo takala waxaad aragtaa ugaaskii dhana ee beesha oo soo bageli karaan badhulka yani ugaas dhan oo beeldan xukuma in Ethiopia iyo Somalia iyo Djibouti ba degan oo gobolkii dhana ee uu moogtahay ugaaska uu ahaa una soo gali karin waxa lagu diiday waxa weeyaan mowqifkiisa lama ma waaminsana waxyaalo badan muuna aaminsanayn marka waxa weey qofkii kasoo horjeeyay anuu 27 sano ma tagin maxaanu tagi waayay de marna way cuntami weeyday in moogtahay aan ilaahdo muxuu ahaa wax Soomaaliland la ilaa jira ama calanka ay suudhan dhulka aan aqbalo in ugaasiyo kale suldaana kale oo iyaguna waxa jira kasoo horjeeda oo iyaguna dibadda ka wareegay dad badan oo siyaasiina oo ilaa 19-kii shir kasta ka qayb galay Soomaali oo xitaa badankood dibadda ku wada dhinteen Muqdisho ku dhinteen Kenya ku dhinteen dibadaha kale ku dhinteen baa jira
oo ilaa maanta ka soo horjeeday dadka jooga gobolka awdalna cid iyo cid rabta ay ma jiro ta kale waxa weey qofka dadka waxa lagu sameeyay waxa weey inta la xiro marka dadka la xiro hadhu waxa loo neey reeri ba loo neey lacag keenay jeelkii ilmihi waa lagu ciqaabaya reeri marka dambe uu cabsi ba galay soo qof waliba u baqaya in moogta ilmihi xitaa muxuu ka baqaya lacagtan keenay la leeyay ilmihi loo soo furo way reeri ba lagu caydinaya laayse dadku ilaa waan wada ogahay waan la sheekaystaa waan dhogay wax socdana waan garanaya mowqifkoodana waan ogahay wax Soomaali kala gooyin la yiraahdo iyo wax Soomaaliana ma rumaysna ta kale waxaan u jawaabaya dadka in boora ma jooga ee mas'uuliinta ee la ilaahayba moqtay Soomaaliland in naga dhigay le waa arin qalad ah weey iyo dad kale oo dhan waagi dadka ingiriiska u soo diray in ilaahay le ilaahay inaka Soomaali buu in naga dhigay ilaahay soo in naga ma dhigin in waxa inaan gumeysi ingiriiska in magacyadiisi ku abtirsano ilaahay dad xora buu in naga dhigay dadka reer awdalna waa dad xora in oo moqtay waligoodna Soomaali aha cid ku qasbi karta magac kale ina ma jirto taana waa dadku waa dad garad badan waa dad taliin le garanayna way laakiin duruufa awgeed ama qaha laga qoribato ama siyaala kale ama wadana jaarkii ha u heeliyaan gurubada guuda barto isaba talaftayd baad dadkii dulleysay oo la moodiya Soomaali moodaysa inay taageersan yihiin ma taageersan dadku way intaan ku idin su'aal ku saabsan mowqifka dowladda federaalka ee culadan ka aloosan gobolka soo waxaan raas su'aal kale aan ka horaysiyo ah Soomaaliland aan sida sheegtay waxay goolistaag ay ku dhawaaqday 1919kii ciidamada lahayd ee military police iyo kuwa kale oo amniga qabilsan dagaaladan imika dhacay waxaan moodaa maaha awdal qura in ciidamada laga qorayo dadka shicibka ama beelaha reer Soomaaliland ee Ergabo Burco hadii la ku reeyo Salaxley awdal iyo Balgubadle iyo meelo far badan in qeyradan loo dirtay ah in shacabku ay quriyaha qaataan oo dagaalamaan su'aashu waxa weey aaway ciidamada qaranka ee Soomaaliland ee 2003 sanadood ay ku faanisay maxaa dadka loo leeyahay shicibki ahaa keena dad dagaalama maxaa kalifay horta mudan caalamiga ah een wadanada marka la leeyahay waa qaran wadankaasi la leeyahay waa wadan ka diiwaan gelsan jamciyadda qaranka ka dhaxaysay wadan markuu jamciyadda qaranka ka dhaxaysay ka diiwaan gashay oo jirana wuxuu la soo dayi karaa hub Soomaali oo maanta qaran dhana iyana hub la soo dayi kariin marka Soomaaliland gurubadan la baxay in adduun ma ictiraafsana in goboleed ma ictiraafsana cidna ma ictiraafsana marka ugu horeysaba hub lama soo degi karaan taangiye lama soo degi karaan diyaarada lama soo degi karaan sawaarikh lama soo degi karaan laysa dadkoodii bay ka dhaadhiciyeen inay yihiin qaran wadanada adduunka ah lamida oo safaarada ku leh adduunka oo marka beena marka wax weyn dadkii waxa la abuuray khayaal beena moqti waayay markuu horeba qofku haduuna tii in moqti ciidan la soo degi karin waxay helay wax weeye waa wax suuq madow oo ku soo yibsaday waxaasina waa wax kooban marka waxa weeye dadka meesha iyaga xukumeey way ogyihiin inay awood lahayn way ogyihiin laysa shicilkoodii bay ka dhaadhiciyeen been inay yihiin qaran adduunka lamida oo quwad weyna laysa aakhirka waxay ku soo marka run inta timaadee run la waajaho waxay imanaysaa inuu reerku qabiil yahay waayo cidna ma ictiraafsana waxa yar oo meelaha ka soo helhelnada wax weynba maaha reerihi kalena marka iyagu bay suubeyaan ee moqti awood ay la hor yimaadiin waxa runtu runtii bay imanaysaa aakhirkana isku midun bala noqonaya adigu marka ayaad aaminsantahay dagaalkan inuu dhaxeeyo dagaalka soo in dagaalka soo laba group uu dhaxeeyaa dagaalka soo wuxuu u dhaxeeyaa dad Soomaalinimada raba oo raba Soomaali calanka Soomaali taagaya iyo dad raba Soomaali calanka inay meel walba ka dejiyaan oo Soomaali kala gooyaan labada group uu dhaxeeyaa dagaal aku wadiyo mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsan colaadan ka aloosan gobolka soo waa mid sidee in dowladda Soomaalida madaxweyne Xasan Sheekh Raisul Wasaare Xamse labada golaba in muxuu ahaa labadooda gudoomiye iyo baarlamaanka oo dhanba xukuumadda Soomaaliyeed oo dhan kaalintii laga rabay kama soo bixin waana wax weyn constitution-kii sharci wadanka u deganaa way ku tunteen gidigood ma dhacda adduunka jabhad wadan kala goynaysa oo meel soo weerartay oo saddex bilood madaafiic ku garacday adduunka meelna kama dhacdo wax weyn hadii gooraale qof hadii uu qof dilo dawladda ayuu waajahayaa dawladda mas'uulka ah hadii maanta filla Soomaaliya ay maanta gurubi dhinac ka soo galaan dad ka soo galaan soo weeraraan in dawladda Soomaalidu in oran maysa muxuu ahaa dadka halkaas joogo heshiiya ilaysa iyadiiba quriyaha qaadanaysa dibeetina ka saaraysa ama difaacaysa marka waxa weey xilki maanta ka saarnaan laascana dawladda Soomaaliyeed
إن وكا قابسي شرعي ومد الصومالي دي ويالي إيه دولدو أهيد إن قرن مد الصومالي دي لاليسو قفك موادين كاال نبتقليني دي لاليسانا ويكبح دي إن وايو وحوية دولدو الصومالي وحايدين إنكا قبنين إسلام مركيب وحايد إن عيدان مكانتو هدي عيدان كيني ويدو إن الدد كاار رير لاسا عانوط إيه ربا من نمضة إن هوباي السبا يهيد هدي أي هوباين كري ويدو إن أدونك لك هشتبا يهيد إنتي من ما يسمينين كمان أي حضلان إذا عدم مقلشينة كمسو دايان مركا وحوية دي يكي بابا مركا وضكي كلا قيبين هاي دولدي صوماليين شرعي كنسيجي كنا كنتو مناي هدي مركا شرعي صومالي دولدي صومالي دي وهو قان سمي ويدو بري كمالين صومالي دي كلمة دي شرعي اعترامي ما يسو وضكي صومالي نصاص كوبابي حمد ماشي وقدميتي محاد سوشيدن هاي كلمة دالة أنا واحد سوجدين لها صومالودن وسوجدين لها صومالودن هدينا الله حضلا يقدي وسوجدين لها أم قبيل كا دون تصومالي كا هو داد كا خير لاس عانوت إن يكو عندكو مدولين دولكو دي بي جوغان دولكو دي بي دقيهين واستدفاعيان إلهين وحولي حق بادو لدينا استدفاع دان يكي بشرعيه كتاقن مركا قبيل كا دون تا هو أما الديرا هو أما داروض هو أما هوية هو أما باش الشنادة هو أما الدقل ينبر فلو عدا دون تا هو حق وحواجب كو إن دادكا تاقيرتو أما أدكو تاقيرتو موقت تاكولين موقت بلي أذنمو أما تاكولين عيدا أما تاكولين داد يكا أباهن إلا دفاعو أباهن دولد الصوماليين نوحن لها ومدى الصوماليين إنكا مسؤول كا وحن أدكو هالله يسانا ما ها وعقلها قلما ها دولد الصوماليين سدح شيء أيوم مدحوين حسن شقيري وحولي مركي وهو الرئيسي وحولي ها هشيان oo moqtay dialogue aan galan madaxweyne kelmadda ku hadlay waa qalad way waxa weey dad baa guud raba dad Soomaali rabaan haday heshiyaan macna marka ma wax leedahay goa oo heshiya oo Soomaali ka goa talabaad waxa weey xayndaabka midnimada ayaan ku heshiisiyeen dadkii baa leeyay uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh xayndaabki midnimada reer laas aanu weeba soo galeen ba mar haday soo galeen de soo dhaweeba ta kale wuxuu yiri ergey baan u magacaabay ergeygana aad u magacowday sideed ergey ugu magacaabay dadkan waa wadankaagii ba halka ay joogaan in ta kale waxa weey hadii aanad wax kale u tareynin ergeygani muxuu soo kordhinayaa wixii wax soo kordhinayaa majir waxa weeyaan majra habaabis adduunka lagu majra habaab la iska dhigaayo in wax la qabanayo dadkiina waxba loo qabanayn way aan reer awdal maxaad iga oranay reer awdal iyo waxaan leeyahay in dadka in sool iyo sanaag iyo cayn degan iyo dadka laascaano degan gidigin baa dad walaalihiina wixii aad ku taakuleen kartiina bili aadanima ku taakuleya in oo aad tiri kartiin laakiin marna inayna dhicin in gobolka awdal dad laga guro ku duula dadka laascaano oo laaya inaan marna ayna dhicin qofka waxaa iniila yimaadana iska celiya oo iska qabta way qofkaasi waxa weeyaan waa qof sharaftiina dilaya sumcadiina dilaya Soomaalo dhan ay nigu diraya dambi aanad shaqo ku lahayn nafrahayni galnaaya marka waxa weeyaan waa bil rabadana waa la jooga qofkii waxaa xitaa abaabula مشايخ بدل نوي كهدلين أو ضد بدل بقى كهدلين أو يدي محا غير أو ضل ومشايخة أو يقولش يا جد كأنه وحني حارانتا أو يلقف كحتى لحقية ما هلقية ما وحرقية آخرين لقوا عذابها وقعدان وأنا روي ويوا ضل لقى قردرين هوي مركا إنكم مرنت قردرها تاجرنا دم بفرها لقلنا أرن كان يوحوي أن أرن إن الموقت هاي موقت هاي إن غير لاس عنده حكوت قال ما يعني وحق مركا أوهي لي هددوا لي ويدان دم موقت دباته وقيسنينا وهكا أدي هذا المحسن تاي حامد ما شيء أيو كاسي هذا وضيال أو ها وزير أنا راه وزير الدولية هرة أرمها دبدا دولة دي حلقي شيخ شريف تاني كل كان دبى دوضيال برامج كانوا كلامه ورس كانوا كلام أنت من دبوك من دونه أنت كورس على حلال ولا ما تبي ذكية جنسية أيو نبت قليل